أنا صومالي وحن كبرتي تشيكان كردشي دلشي نوا تشيكا تشيكان كردشي تعلمت إن حن كبرتي تشيكويان قومية هرر دي صومالي وحسكو قيقلان حق الدين تويان جهان حمزة أحمد وحقيقة متهي أما إيك السجود ده قومية هرر دي ده وكنو مجال ده جيجي حرنت الدنيا كصومالي ده وحا عن ما أنت كصو ده قيب قلني هلقن أو أه كل كغريان بيضاني مجال ده جيجي وكد عي كلن أي لهايين قومية ده صومالي ده هرر دي ده طبعا هيردي يا صومالي دو وحبضن بيوداغان او كم تاي دقن كي يا دينتا جهان وحا اي سي وناكسن فصيح او هذا شان لوقدا صوماليغا ايدو بل ايغا وربخيساي سيابها صومالي دي اي هيردي اي سو دخغلان يا سيدو كلي خيريرك هيردي اي صومالي دي انت اي كو تاهي قوميه هيردي اي صومالي وحس كو قيقلان حق دينتو ويان مكا هوريسا يا كدينا يا دقل يا دلشادو دي يا وخ كسبتو دي اسلامي لو سيتو ويان دلشادو دي دمبا قاب اول بابول با awoyaa sheedo xirtiyad bi xiriirka iska lahayay ha imi kana wana si aad keenayna xiriirku si aad qaado xiriirida jijiga joogayo Soomaalida jijiga joogay inaan iska xiriirkan aad keenno yaanu rabna waxa sal xaqad dana soo qaadanay ana Soomaalida waxaan ku bartay jijigan ku dhashay dalshadeena waa jijiga jijigan ku dhashay tacliinteena waxaan ku bartay jijiga weeyaan aadan Soomaalida ku soo bartay labada qoomiyadood wuxuu ku fiican yahay waxaanu aanu ku kala jirnaa inaan soomaalida iyo hirirada aan isku mid noqono aan isku soo wadaagno oo marka dibti xagga hirirada ka jirta dadka soomaalida ka jirta in meel aan u wadaagno aan isku mid noqono aan yaan jirka soo dhigay mid marka qaab nuu u dhisan yahay qofka magaalada ku cusub oo kala laga yaabo inuu hararka imaaday oo kale magaalada guri uu kareysto qaab kala kareysto aan leysan sidaad u caawinaysaa adeegyada tusan xita wax dib jiro dhanba kormiid ku xallo asaasay markii horeba wax dib jiro dhanba qofkan waxa shaniin qofka dhibaataysan qofka heerweed kaliya tan ma waxa soo dhar inaan anaku horgal aanu ka dhigno aanu soo wadaagno dibto dhanba anaka bilaabina insha Allah qab nuucad ku shaqaysaa marka dalada iyo gudoomiye ma leedahay ku xigeen ha wax kasta leedahay gudoomiye leedahay ku xigeen ma leedahay ka sheer ma leedahay waxa la leeyahay bisto waa meel asaasan oo si yar oo caadi ah gudi waa gudi caadi ah insha Allah inaan xaqan hadda wax la waxa la rabaa ba hirirada meesha ee community ku in xaq iskuul laga furo waxa ka dib hadda caadada iyo hirirada iyo luqada tacliinta iyo quraanka wax kasta oo xaqan laga furo qofkii dhibaataysan iyo qofkii xanuunsanayo dhaba in la taageero weeyaa Soomaalida iyo hirirada xiriirkooda ayaa ah mid taariikhi ah oo muddo aad u fog soo jiray iyadoo muddooyinka ugu dambeeyayna aad moodo marba marka ka dambeysay inuu soo kabcay siyaasadda sare telefishka CBA jigjiga واو اصبر كيسو في عايز احيو ما تكاش سمع ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرن 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تن بعد كش بنكرتها